haano kumida ganacsatada ka dhaqan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay iyo xiligan muujiyay in uu isbadal weyn ku jira ganacsiga gobolka baay gaar ahaan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay may baniyo tilmaamen in xiligan ganacsiga magaalada baydhabo uu sadeeri heer guulasheebo sandeerna isla markaasina ganacsada qaarsho iyo isticmaalaha diyaarada may bas soo kale tilmaamena in alaabo la ka ganacsada u qaarsho iyo ayeen haano muraayado ku suubsan balse ay adagta sidii u saha ka qaada baabuurtaas ay bedelka keeshan xiligan la halay diyaarada 4 saac ka shaqeeyo magaalada baydhabo waa ko bishaar macalin Cabdullaahi oo soo kumid ah ganacsatada ka weyn magaalada baydhabo oo ku hadlaw arimoogaasihan oo kala kulli wala meel raasanta badan baawarto wadada hamaraan wadada ariirshe badan wadada burbursanta wadada si deegaanada soo ka dhiyaan meel raashin meel hagaajina de kulli alaabo badan jiraan oo diyaar ka qoyaan sida alaabta diyaarada ka qoyasa malamada alaabta dhulka hamaraas in ka soo tan dhulka hamartina xajabaaso boqolkiiba 80 ama meel haas 70 lay magaalada hadiiras inta badan burburayaan baawarta inta badan gudoomayaan qiimahan toomanaga Quraan sababtoo tan diyaar la kashaani tan dhulka hamarti diyaaradu way walaaje miisaan hamarayaan wali miisaan hamarana de kulli kiirada bila mandor la hagaada laakiin alxamdulillah wal alwali dhulka ku opsada jaray ama burbur jareen ama nidaamka maanaha dhamaanaha ka dhijaray ka jaran fayl alxamdulillah ka diyaar lahayd hiraafyal hasaare doorkeena kiiliyaan laakiin qiimaha baawarka qiimaha diyaarada madanis fiiri qiimaha baawarka macquulan waan rong madil ku reeb khasaaraha lanka hadiiro oo ganacsiga lanka hadiiro isbadalka ganacsiga magaalada baydhabo iyo xiligan si weyn leen ku dareemay gudaha magaalada baydhabo iyadoo suuqyada la ka aragaw habku duwan hababkii hore oo ganacsiga dareera maxamed nuur maxamed Cabdullaahi telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya baydhabo.